جزاه الله خيرا إليه سبحانه وتعالى باركيو فضيلة الشيخ أبو شيبة. رنتي وقتك علماء ما ينجرين علماء ذوائي جوكتي دور نوائي لهايين هساهاتي وحاادياد وقاقا حوق بدي دقانك وضطكو انت اي كاستم كي دقانك إلالين باكا بضنيد انت دينك اي شريعة عدل إلالين وحاكم إذا مثلا مركا قفك لحق اي سيستم كديات كويحي لميد بل شيخ فضل الشيخ محمد عمر ديرر هاو بحو قضب كاسي إن شاء الله سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. هنتي مركا لغا ورم يو دعوة دا يو دين تبرشد يدي فافنتي دا معنوهم أهاس دا دكتور كوبا براروتيي دادكو هرا وحنا ومي برانشرين هرا وحمي باهنشرين دين توالا برانشري culimadii Soomaaliyeed khayr allah siiyay waa weyna xirta cilmiga ku soo baran jiray iyo Soomaalida oo dhaqan u ahayd quraanka kariimka in si fiican loo xafido inkastoo tajwiidku yaraa way soo jirtay waxa soo jiray dhaqdhaqaaqan imika laga hadlayaa waxa weeyaan in qaybaha kala duwan la soo sheegay hadday tahay kii siyaasiga ahaa iyo hadday tahay kii akhlaaqda iyo haddii ay kiisku xukunka shareecada iyo caqiidadii la saxo intaa in aad loogu dhaqaaqo marka kii hore la wadaa la sii xoojiyey la casriyeeyey la horumariyey marka qoladii doorka hore qaadatay diinta dadka baraysay ee asalka u ahayd odayaasha ahaa ee isticmaalka u jilib dhigay iyo intaa si aanba qaadee saxwadan ama baraarugan casriga keentay qof waliba kaalin buu lahaa waynu ogsoonahay oo adiga jeer marka wax la isku khilaafo Soomaalida dhexdooda laba siyaad baa loo xalin jiray mar guurti baa gali jirtay oo xeerka Soomaaliga ayaa lagu gali jiray oo intoo la fariisto geedka ah ayaa waxa la sameyn jiray maxkamad dhaqan ah iyo booliskii oo labada qof ee doodaya xigtadooda ah isagana geed xidha la oran jiray xeerkuna kii Soomaaligu ahaa marka cidda xukunku ku dhaco qoladaas booliska abaa qaban jirtay hadduu diidana geed quraan jalaba lagu xiri jiray taasi mid baa ahayd maxkamadda labaad iyaduna waxa ahayd tii shareecada oo mararka qaarkood baa waxay odhan jireen arrinkan aynu u geyna culamaawdiin waa wax la isku qabtay ama qur ha ahaado qof dhintay ama qoon ha ahaato iyo nabarro la xaqayo ama masaa'il kalaba marka guddi shareeca loo saari jiray inkastoo qaladka jiray wuxuu ahaa labada qolo is qabtay qoladaasina walaad bay soo kaxaysanayaan qoladan kalena walaad bay soo kaxaysanayaan halkaasaa buran ka dhici jiray oo cid dhexlaxaada kol haddii aan ahayn waxaa laga yaabaa khilaaf weyn inuu halkaa ka dhaco masaladaas sida lagu soo afjaraa ay adkaato haddii aan khilaafkaasi jirinna dee wixii dhaxalka iyo qoomaha iyo waxyaabaha culimada shareecada kala saari jiray guud ahaanba markii dambe waxa ay noqotay baraarugan inuu yimaado runtii oo dadweynuhu waxyaabaha culimadu ay sheegeen dhaliishu ay ka jirtay haddii ay tahay isku xukunkii shareecada iyo haddii ay tahay xijaabkii iyo akhlaaqiyaadkii intiiba aad dadka u bartaan ay ugu baraarugaan ummadda Soomaalidu waxa ay ka mid yihiin ummadaha wacyigooda diiniga ahi u fiican yahay marka loo eego casrigan aynu joogno bari dhexdeeda waxaan eegayay Aljazeera baan filaynayahay mikrofoonkay la dhex mareen waddanka Masar qaybo ka mid ah markaa waxay weydiinayeen rasuulka ummadda islaamku waa kuma qaarkood baa idhi maciisu ahaa ma muusa buu ahaa marka ninkii uu yaabayo dalka ay jaamacatu asar ku taalo ayaa dadka qaarkood sidaa ku jawaabayaan buu lahaa laakiin imika inagu waxyaabaha fursadda aynu helno waxaa ka mid ahaa qadiima wa xadiidan waqtigii hore iyo imikaba waxaynu haysanaa xalqad furan iyo xorriyad xagga diinta ah marka laga yimaado dowladihii shuuciyada ee diidi jiray waa taa aad arkayso oo
السحرة بارنتي مساجد دي لوغو برانا يا يدا وحبا لغا قادة ينين أدونا دادكي شرار كاسال لقبانا يا تاسوحا كانت وقت قندن بالثقافة دي أقونتي دادكو أي دين تولها ين إن أي كورو كعضو دادكونا أي آدو براروغان أولي أينان قارنون إن كتابك لقايا حفيسك بيا حكمك سياسيك إن لقايو تاسو بينان قارن أولي تي استعمار كاسي جرتا لكن علماء ظاهران خير الله سيا دور كودي لها ين dhalinyarada ka dambeysay saxwada iyo baraaruga keenayna tiibay si aanba qaadeena wax badan ay dhaqan u rogeen marka labada dhinacba waynu duceynayna waxaynu leenahay rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim waxaynu baad u baraarujineyna sida sheekha iga horeeyba uu sheegay dhalinyaradiina la kulantay fursada qiimaha badan iyo arrimahan isku hagaagsan nicmada ilaahay u diisiye fursad ahaysheen ina ku mahadnaqdaan baraarugaana idinkuna si horumarisaan kaalintiinada qaadataan wax badanna taariikhda dacwada dib u raajicdaan waxna ka qortaan intaana dhalinyarada casrigan wiilal iyo gabdhaba aqoonyahankan ku baraarujin lahaa aad baa u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.